education platform. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دوادة كالينك وحبرش قلم ودقى براتين عشرة ياله يربى يربى ريال خبرات له وحن كجرنا عطب كافرات فيزيكس كدوسيكا سريفة سالغافرات وحن كهذين الرفلكشن كإيا لايتك هردع وحن سوق هذا نكو سابسا افتين كإيا وحاوي هاي إيا سيدو أصاميين ورشينا عشر كينا مانتي وحوكا الله يا الرفلكشن كا ما هو ما هي ريفلكشن ما يقنع ريفلكشن اجره دولها وحسو علي بحيين هماجيه ايماجيه سبي سمحيين اريما سان كهدنا وحن اسكو اوغان جيرني 10 كان فهمنا نلوشه كو دباقدو غار اهان وا 10 كان 10 نلوش اد تابناي وا اتقانان ما ان كاستا لا كولانتا وحبا كو ارغنا وا استعمالنا مرايدهان قا استعمالنا نلوشه اد او بوخا 10 كينا ان شاء الله الى سو وان وحن غدا اوغينا 10 كواد 4.2 one one reflection of light on plane surface light ka inu ku sameeyo reflection shay oo surface dul siman dul salaxan waa maxay laser objective ujeedada casharka markaan casharkan dhameyno waxaan laga rabaa by the end of the lesson the learner should be able waa inuu qofku yaqaana oo kari kara waa inuu qeexa reflection of light waxaan laga wada وإنه شيء كانت 3 situations صدح هذا حالات أو reflection كلها هنكره يكاد الله صدح هذا حالات explain وإنه شرح كنا general definition قيد حذاء ومهم سن reflection كصعب سن calculate وإنه حسابه أو number of images كإسمايان لبا mirror أو لبا mirror أو لبا plane mirror المرايا ده صلح حاله سكو فيريو differentiate وإنه كلا صار كنا فرق أول حياة regular reflection waa maxay diffuse reflection maxay kariyeen waa inuu sharxi karaa waxa loo yaqaan periscope refracting periscope waa inuu yaqaan the laws of reflection عشان كده نكاس وي marka waxaan awalba waxaan ugu tala galnay oo ahaa ujeedadeenu casharka markii aan bilaabayno cashar kasta wuxuu leeyahay ujeedo marka dhameeyso isku miisaan ujeedooyinkaas ma gaartay ujeedooyinkii mise ma gaarin hal hal loo soo qabo reflection of light on mark one a ray light p marku ku dhaco ilay isku dhaco shay dul ku dhaco light ku socdo ku dhaco in certain medium wuxuu noqon karaa shay meel maran hawo lahayn ama meel hawo leh marku ku dhaco waxa soo celiya anobek shay iftiinka ana gudbin ee soo celiya laakiin ah smooth polished surface shay sibixa oo sibixa dushiisu tahay sida muraayada oo kale it poses off the surface dib ayuu uga soo booda wuxuu ku soo noqdaa this original medium mesh uu ka tagay markii hore mediumkiisa hore original medium ama hawo ka tagay ama wuxuu ahaa vacuum arintaas ah in ilaysku uu ku dhaco dul dushaasu celisa iftiinka kadibna uu gadaal ugu soo noqdo in mediumkii uu awal ku jiray arintaas waxaa loo yaqaanaa noqodka ilayska reflection of light waa soo khulaaseyn kartaa waa maxay reflection of light meeshaana kala baxaysa when a beam of light markii iftiin yar iftiin oo shucaac iftiin uu ku socdo oo uu ku dhaco asagoo ah incident ah on the surface dul ayuu ku dhacay dul markuu iftiinku ku dhaco and three situations saddex xaaladood mid bay noqotaa saddex xaaladood hadii iftiinku ma meel ku dhacay saddex xaalado mid waa sheygaas ku dhacay inuu gudbiyay oo gudbay inuu gudbay sheygaas ku dhacay inuu qaar soo celiyay imida saddexaad inuu qaar laqay marka hadba sheyga waxaa lagu fiiriyaa ab celintiisa biyaha waa dhaqaana biyaha aan u jeedno iftiinka way gudbiyaan qaar way soo celiyaan qaarna way nuugaan marka intaba ku fiiri qaar waxaa jira midda meesha ku badayaa la fiirinaa qaar waa wada gudbinayaan hayr soo celina qaar intuu soo celinaya badan qaar intuu nuugaya badan saddex xaalado lagu kala duwan saddexdaas xaalado markuu iftiinku dhaco dul a part of the light striking iftiinka ku dhacaya wuxuu noqon karaa mid ah
sent back to it is or bijimkiisa lagu soo celiyo in la soo celiyo soo celintaas waxa la dhahaa reflection of light noqodka ilayska qaybta labaad waa taas a part of the light is striking on the surface qaybna iftiinka ku dhacda tan waa qaybti koowaad qaybti labaad waa tan inay ku dhacdo that surface and get transmitted get inuu gudbiyo taasina waxa loo yaqaanaa refraction iftiinka uu gudbinaa refraction وقلوصن قيمت سدحات سدحات وحاوية a part of light on striking that surface gets absorbed while النوغية إلا النوغو ميديم كان النوغية تاسنا وحاوية absorption وعلى لغاية سدح ذا سوي reflection refraction and absorption إلا سيء النوغي لكن عشر كي النوغي كسب سيئة هاي ونغهل دينا حالة دكو وضع reflection وما هاي reflection the phenomena due to which a beam of light travels through a certain medium مركو افتين كوسو عدو medium ويو كوسو عدي وحونا كودا عاي striking on some surface كودا عاي and pounces off from سيدي كوبادي ما يلغو نفتي ايو ديب يسو بودي and جيهاكا لا يوصو نغضي ارنتا ساحل لها reflection افتين كي كودا عاي ميل ماشي مركو كودا عاي كدبنا iftiin kii dib ugu soo booday iftiin shay hadduu saas ahaa oo iftiin meel ka yimaado ama shucaac badan baa ahaado ama hal xabba ahaado kadibna uu noqdo waxaa la dhahaa arintaas reflection noqosho noqod baa la dhahaa qaybta kale ee su-aasha u baahan waxaa waaye casharka hoos timaada meeqa nooc oo reflectionaa jira reflectionadu wuxuu ku xulan yahay dusha soo celinaysa haddii dusha celisa surfaceku uu sibix yahay dhaldhalaalaya sibix yahay iyo haddii uu raf yahay dul aan sinayn dul habsan iyo dul hablaawo ah dul ad habsan habkeedu ah noqod dul habsan oo habkeedu fiican yahay nidaamsan yahay waxaa soo noqon doona reflection habsan dul kalena oo aan habsameyn oo dul matalan dhagax iyo darabiyo iyo waxyaala aan habaysnaynna marka labada noocaas situationaasa soo bixi doona aan aragno sida bogga u dhigayo types of reflection of light noocyada noqodka ilayska there are two kinds of reflection waxaa jira laba nooc oo reflection ah oo ku xiran depending upon the nature of the surface on which the light falls waxay ku xiran tahay dabeecadda shayga soo celinaya dusha soo celinaysa number one kan koowaad regular reflection noqod habsan oo habaysan oo ama waxaa loo yaqaanaa specular reflection labadaas ama waa regular ama waa specular hadhowsa waxaa suuta waxaa dhahdaa r s ama r s ama reflection loo yaqaana ama specular loo yaqaana ku xusuuso ama reflection magacaas r s kan kalena magaca kale u bixinaynaa r regular or specular reflection when a parallel beam shucaac barbara hadduu ku dhaco medium oo ku dhaco oo mediumkaasoo ah smooth shay aada u siman dushiisa oo sibixa surface is reflected back dibna loogu soo celiyay in the same medium isagoo baralkiisii ah ayaa lasoo celiyey arrintaas waxaa la dhahaa regular refraction sidii loo soo celiyey waxaa lasoo celinaa sidii uu ku tegaya lagu soo celin doonaa dulba haysanaa siman waatana iftiinkaana kusoo dhacay isagoo ah beam mid labaad waa kana mid saddexaad waa kana hadhow marka la celinayo ayagoo baarley yimaadeen ayagoo baarley noqonaya siman kuwaasa waxaa loo yaqaanaa regular reflection or specular reflection waa ka koowaad waxaa ka muuqata noqodka koowaad waa noqodka uu sameeyay sameeyso dusha siman ee habsan waxaa la dhahaa noqod habsama ah ama regular or specular waa marka fallaaro barbara ah ay ku dhacaan dusha markay noqonayaan ayagoo barbara ah ama baaral ay noqdaan si simanay ku yimaadeen si siman ay ku noqdeen magaca ereyga laga fahmaa magaca xusu regular inta maga regular habsama ah habaysan ay ku noqonayaan tan kale maxay noqon doontaa
irregular تنا وا regular تنا irregular تنا كواد وحاربا قادني وحلو يقارنو regular refraction صور كنا واقم بقضاء هذا إن فلارا إيمانا يا الله يقارن incident ray فلارته أو كسر ده إسماشة بحيث نقارن صار refraction ray يضاء if the surface of an object is smooth هادو شيء ويا شيء سريعة صورك then the light falling on it شيء كود افتين كود عيا إن حلو جيديا in one direction هل جهو هل جيديا a surface is stated to be surface كو حال أراك ردوشو وادول سبحة أو سبن if the size of irregularity هدي لكن شيء irregularity يديسو انت إلا اكتهي هبا يسدال لأنتيس on is smaller than wavelength كو هدي كود عضو بس كفيري كو a surface is said to be smooth قول ما هو لهي كرا if the size of irre انت ان حبيسين هدي اد يا اد وغيرتاي ويف لينث دك كو دعاي افتينك معنى شيء ولا سبع ما جرى لكن مركه لو فيريو ويف لينث كيسا افتينك اي ايد مركه لو فيريا وها وي ريجولاريتي سمولر ذان وي كيريين ويف لينث اوف ذا لايت ذا ريفلكشن تيكس بليس فروم ذا سيرفيس مركاس ريفلكشن و خو كدحي كارا وها كميدا او ميرر برايد عاديه او هايلي بولشيدا مرايد عادية أو دوشة إذا نور السبحة بار بولشيت أوبجكت وإذا كان لديك راه مرايد هايلي بولشيت أوبجكتس والحاها سبحة سيدا بي ستيل وترا وحي لام إذا ريفلكشن كاس وحالها ريجولار ريفلكشن ريجولار ريفلكشن وحو نغسا إذا هيلبس أس إن سينغ أو إيميجز as well as in solar waxaan waa lagu karsan kara solar cookies-ka oo qoraxda ay ku dhacdo dib ay solar ugu dhacdo kadibna ay ka dhigaan ku ay sameeyaan kulayl marka waa mid aan wax ku aragno maantay muraayad misku dhugatay misku fiiris muraayada isku fiirisay arkida ay is arkayso waa regular reflection reflection ka soo noqday waa regular reflection soo noqday marka waan ku aragnaa سها واحد بدنا كوا أرقنا ريجولار كان كان الواحد ما عنده رأي أو كسي أرقت هذا حاجة أو كسي في عن لكن كان كان وشيء سمن مثلاً كاميرا لقى قاضية مثلاً إفتين كأربع وحال ربع شيء سمن إلا صار مرايد على استعمالنا أنت ميلاد أو مرايد لو استعماله وشيء كده بدو كاميرا لو استعماله وبابورته لو استعماله وميلاه تمهي الغجرة لو استعماله وعرتي هدي سنان لهن ما حارك لهن سوى حاليد قيبت كواد وحيهد regular reflection قيبت اللواد irregular reflection اما diffuse irregular irregular عندها نو اي كسوقات irregular diffuse كسوقات دي كسوقات اي دي كي هده وحدها ني RS RS وحانكو حسوستي regular ايو استلواتك عنا امينا تنا وحوي اي دي ايش واكو خصوصاناي irregular دي دنا ايشك دمايسترو ماشي كموقتا يا منا وحي هيد speculator منا وحي هيد deficit marka wa halkaas waxaa laga fiirinaya regular irregular ka noqod hablawa dul hablawa ba sameysa meel rafa dulka darbiyada dhagax meel yaal waxa soo dhana وانا قيبها بضن ايوح الوعرك وايه دي قولي قولك اعد كجرتو دربيسة سوء علينية ميالكاستا سوء علينية مركاسا قيب والبوح ايوكو لطوريسة دربيكة دون لوغيادة دربيادة اللاوكودة واحمحا الوعركي ايه ريقوان فرشاكا دو ريقوان رجيري لها قيبة قارة عرك لهين مركا الهي سبحانه وتعالى وحونا وغد لقينا وحيالها سؤلنا سوء عليان شاي بها دي عد عركتو ما عركت شاي ها افتين سوء علي شاي بها داد عركتو ما حدوسن افتين سوء علي المركز مجدوا قيبتك وعد قيبت الوعد when parallel of beam of light parallel beam بس ما كان شعاعي واكنا ويكون عيا traveling on certain medium is ويكون عيا surface surface كوارف دوشة سماي ساي وادول عن سنين ساسو كلا ما سنة دوشة sida aad ku arkayso sawirka soo socda dusha asineen waa tan afwan
meeshaan ku taala irregular ka waqtana tii horena regular ka ni waqana marka illi war dushu ma sinna iftiinki soo dhacay mida inta ku dhacay inta uu aaday mid kala soo dhacay dhinacaan uu aaday mid kala soo dhacay xagaa loo jabi ma habaysna reflected back in the same medium like in different direction direction kala duwan such that it does not constitute ما سمعين دوران barrel beam فكرة داسا وحالها irregular reflection reflection عن حبيسنين اللو يقالنا مركو وحال نيري times of reflection عشر قاس how many times of reflection are there how ما يقال نوع عجر reflection لابو مدهب لاواء يمدهب سماء regular or irregular diffuse or specular بقى عارتو لابح مد توسن مدان توسنين marka maxaa laga midka toosanya sameeyay ama regularka dushiisa siman kan kale dushiisa raf ah kan maxay kala duwan yihiin dusho kala duwan yihiin labo jihooyinka loo cilinayo kala duwan yihiin laakiin iftiinka imaanaya dhib ma leh midna jiha kasta loo kala tuuraya midna hal jiha loo cilinaya aragga cagiisana mid waxaan ku aragnaa waxyaalaha isku fiirino dhan waa midna meel walba u gudbinaya waa sifaan u aragnaa The object is having polishing. وحيالها تشوهد السمنتا يا مصابة لما ريسي دي مرايدها shining surface دول بربر قيسة له دول وحيليه shining reflected more افتين بدين بيسوع عليان مركا الله في يريد مد عن هبي سنين وان بولشيدا ودال سرفيسة دول شيدو ما افتين بيسوع شيء بربر قيسة ishay birqayska mid maaha we know that objects sida waxyaalaha bed sariirta qolka taala can be seen waa la arki karaa meel kasta oo qolka ka mid ah waa laga arki karaa maxaa yeelay this is due to the fact waxa weeye because it is rough surface waa rough surface on an object waxay soo celisaa iftiinka and scattered waxay u kala firdhisaa in all directions baa u kala firdhisaa sidaas hadii barba refracted light ki uu soo gaaray meel kasta qol ka mid ah shaygaasi waa la arkayaa shayga hadduu the object is having polished shining surfaces shayga hadduu silix silix yahay waxa weeye waa shaygaas beelul iftiinkiisi aad u gudbinaya marka labada yaa gudbin fiican yaa noqod fiican waxaa noqod fiican midka sibix ah kan kale laakiin xagga aragga meel kasta laga arkayaa in general definitions bal qeexidiyaha guud ee aragno waa maxay murayad waa maxay waa smooth polished surface waa dul sibixa oo siman taasoo samaysa regular reflection taasoo samaysa and can take place waxay samayn kartaa regular reflection waxaa loo yaqaanaa murayad saasa calaamadeedu halkaan aan ka marina gadaalay ka rinjiyeysan tahay magaceeda hadda tartara m dhinacaan dheh dhinacaanna m prime dheh waa murayad waa taas murayad waa maxay murayad ma aha mid iftiinka gudbisa murayad ma aha tan murayad looma yaqaan haddoo kale markaan sayniska maleyna mirror waa refraction ay samaysaa gadaal waxbaa ka martay waxbaa ka martan laakiin midda kale galaasaa la dhahaa dhalaa wax ka gudbiso marka murayad waa fahamnay dul siman oo aada iftiinkana soo celisa wey kinds of mirrors waa meeqa nooca murayadaa jira there are two kinds of mirrors murayadu waa laba nooc plain mirror murayad siman oo sibixa iyo curved mirror murayad golxa leh murayad qalooc macnaha godan aan fikir daa u dhahno midda brainka waa highly polished brain surface waa plain waa midda isku fiirinoo ku shalaysta maalin kasta kuwa kale ee curvedka ah xoodan murayadaha xoodan qaloocan midna waa simanta kuwan waa xoodan yihiin ama dushaha u xoodnaadaa ama banaanka u xoodnaadaan laakiin waa murayad aan sinayn murayadaha labada nooc murayadaha waa arki kartaa gaariga hadaa fiiriso marka darawalka u fadhiyo hortiisa midda ku taala waa murayadaha siman midda aada ku shanlaysato waa murayadaha siman midda timaan barka timajaraha la taga meeshiisa waa murayadaha siman baabuurka dhinacyadiisa haadkiisa kuwa ku dhegan ee soo kuusan waa murayadaha kerfidka ah marka iyagaa laba nooca mid godaha u godan iyo mid banaanka usoo baxsan waxay gaari doonaa meesheena laakiin labadaas nooc waay plain murayad salax curvid
مرايد حد ما سينا ثاس وكم وقت أمريكا إنسيدنت ري وامح افتين كود عاي باش إنسيدنت ري هدي دوش عاري سنة أي تنتهي دوش إنه أي تنتهي مرايد إنه أي تهي أم أم برايم أي تهي إنسيدنت ري جا دوش كوسار افتين كوسار دعاية كان عندنا كسر قدم إنه كاسية ماشي وكود عاي دار هنا وا أو ماشي وكي منه وا إيه أقوان هنا فهمت الكاسة كود عندي مركا افتينكا كوسو داعي الري which travels toward a mirror مرايات اف كان كوسو دا وحلو يقان incident ray وافتينكا عن ايال دها incident ray كان اونا قانا ميت كان ساو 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 كوسو ساو دا incident ray وحانا كان مغطا عب مغي عيسى A-O ايال اه incident ray O-A-O فيقر كمكا فيرسو هدي اوي ماشا وغدا على point of incident هل وغدا وماش وغدا the point on a mirror وملك مرايدة كم إذا where the incident ray strikes وكدا وحالها point of incident هذا وحينه أو بينه مركي ونقطة حسابين دون النقطة وخنا نقطك وحالها reflected ray reflected ray والله على ماذا دار سويس نوع كربرتا خاص waxaa loo yaqaanaa normal waxaa normal loo yiri dusha ayuu ku sameeyaa 90 degree falaartan halkan angle inta ka sameysmaaya angle-ka waxaa u dhaqaanaa angle of incident angle-kaan waxaa la dhahaa angle of reflection daa fiirisaan sawirka waa ka muuqataa oo ah the incident ray iyo normal-ka angle-ka u dhexeeya waa angle of incident reflected ray a normal angle dhahay waa angle of refraction halka waxaan ah waxaan ka baranaynaa qaabka uu hadho casharada ku socon doonaan sawirada u fiirso mirror waa macnayne mirror muraayada dusheeda aan qaadanay incident ray falaarta aparka ay ku soo dhacay safety midan noqota incident factory falaarta noqotka dhexda midda lagu sameeyo ee ku cabiran normalka Soomaali liganaha midda ku qotonta marka normalka iyo incident rayga inta u dhaxaysa angle of incident de normalka iyo inta u dhaxaysa angle of reflection iyo ray of reflection ka angle of reflection de waa ma angle of reflection is the angle between the incident ray and the normal what is the angle of refraction is the angle between the reflected ray and normal the point of incident waa meesha uu dhacay isugu yimaadaan waxa uu meenaa waxyaalaha qaarkood waxaa dhahay definition iska aan sharaxno muraayada maxaa tahay refraction maxaa tahay waa maxay angle of incident waa maxay angle of refraction waa maxay incident ray waa maxay refracted ray waa kala cadda harumaynaya soomaaha refracted ray waa tan aan sharaxnay normal waa kana waa perpendicular ka qotoban waa perpendicular iyo qotoba oo sawirka hadday markaan fiirino wuxuu ka yahay halkan hadii perpendicularkan aan u bixino n aan u bixino waa no no ay taaganta angle of incident waa kana angle of incident waa the angle may be made by the incident with the normal normal kula sameeya angle of incident kan incident ray waa kana normal kina waa kana angle ka waa ay angle kaas the angle of reflection waa kan yuuna sameeya reflected ray-ga labadan angle of incident and angle of reflection gaalan si angle of incident aa waxay angle of incident dusha oo ah surface-ka iyo angle-ka ah incident-ka inta u dhaxeeya waxaa la dhahaa gaalan si angle of incident kan ma hanu qora gaalan si angle of refraction labadan angle mid waxaan dhahnaa angle of incident was the angle which incident ray angle incident ray ga soo dhacay oo la sameeyo muraayada wey angle kaas waxa la dhahaa si fiican u faham meeshaas yey isaga ka darsamin hadii lagu yiraahdo falaar ilays ah baadu waxay la sameysaa angle ah soo dar dul shwaatanaya la soo
كدب نقض بس ميسي أنكن ألكن أنا وان نورمال كي أنقل كان وحواي جالنس أنقل في إنسلين كيسي كلو واكنا جالنس أنقل في إنسلين أو ريفلكشن واكنا مركا يسيك أقل دمين وحيالها هذا أنا أنسون شرحيني يسيك أقل دمين وحيالها وحان ده هني ميرديسكو وبلين يا كيربين إنسلين تري وانا كان point of incident وقرانا هنا refracted ray وانا قانا واشيقنا normal regular angle of refraction angle of incident galance angle of incident وحيالان سؤالوا ان عاد لو فهم عنو ما ينيا وحيالان كالة activity كنتو كمبير غرين activity refraction of light to the bouncing back of the tennis ball tennis لوكا لغلوفتي وصول بودي وان مركز دربي لوكا راو نتي wall يا وحارة reflection of light is compared to some other. We explain and compare how they are similar. وهي على قارقود وحال ربائن لغفيريو محي سجمي ديهن محي كورة دويهن كوباد يا رب تينيسا ودربيغا لغولو فتاي دربيغا سو بويدة اسمين هسو اي افتين كي كل عاي مرايات ده اما ميري عليسا محي سمين اسبر بردك محي سجمي ديهن محي كورة دويهن mid walba maleeyah reflection refraction angle of incident angle of reflection angle laba qaabka fiiri kubad halka ku dhufanaysay noqonayso marka halkaas waxaan aad u fahamnaa umaynaya waxa loo yaqaan reflection ka maxaa laga wada reflection noocyadiisa iyo erayada aan isticmaali doono hadhow dambe marka oo ah mirror waa maxay incident ray waa maxay refraction ray waa maxay angle of incident angle of refraction waxaa soo dhamaan ka dhaw marka la sheegayo lagu dhimaayo macnaheeda ma hada u dhug yeelo hada ko u dhug yeelo aad u fahmada hadhow dambe sida anoo naqaan ku hadleyna soo sheegaa waa sida sheegaa waa sida ina fahamta oo maayna casharka qaybtiisa koowaad inta sawe aan ku soo gabagabeyna balanteenu waa faham iyo nolosha ku dabaq wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh